magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya gaar ahaan teendada afisiyooni waxaa lagu qabtay doorashada guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka kadib markii la eryay guddoomiyihii hore guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa cod gacantaag ah maxamed cawil warsame maanta ugu doortay guddoomiyaha cusub ee guddigaasi oo in muddo ah guddoon la'aan ahaa doorashada ayaa ka dhacday hoolka afisiyooni ee magaalada muqdisho ee caasimada dalka waxaana ku tartamayay laba musharax oo kale ahaa maxamed cawil warsame iyo mustaf macalin cali waxaase intaanan la gelin doorashada durbadiiba tanaasulay mustaf macalin cali oo la tartami lahaa maxamed cawil warsame oo loo doortay guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee soomaaliya guddoomiye maxamed cawil warsame ayaa ballan qaaday inuu dhexdhexaad ka noqon doono marka ay soo gaaraan cabashooyin la xiriira dhinaca doorashooyinka dalka ka socda doorashooyinka oo codkoodii oo dhammaystiran oo wadaro golan waxba ka hadhin la siiyey ee u garaameeyey ugu sharfay ayaan u mahad celinayaa waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshada dhammaan guddiyada halkan siid iyo fiid iyo maaragtay banaadiriga iyo cid kastoo ka fadhida maaragtay waxaan u mahad celinayaa arrimaha bulshada ee isugu yimid doorashadan guddida xalinta khilaafaadka mansab kastoo fadhiyo magac kastoo u leeyahay waa u mahad celinayaa insha allahu tacaala dayadii khudbadeedii hore ama hadalkaygii hore israacsanaa marka waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa guddida insha allahu tacaala ayna shaqaysay ee maaragtay codkoodii siisay ee dhammaystirkay u siisay waxnaanay diidin waxnaanay ka aamusin ana waxaan teergaranayaa oo aan ku dadaalayaa oo aan udaygu ahay inaan kula shaqeeyo oo aan si cadaalad iyo sinaana ugula shaqeeyo oo aan maaragtay insha allahu tacaala guddidaa ka mid ahay oo aan hortooda taagnayna dabadooda aan fadhiyo insha allahu tacaala wabilaahi towfiiq wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu abuukar cali cadaabe abuukar yare warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya